Jaamacadaha Camuud iyo Haramaya ee dalka Itoobiya waxa ay u dabaaldegayaan higsigii fogaa ee Ruma kadib markii toddobaadkan gudihiisa xarumaha Postgrad Weedka ee Borama Hargeysa iyo welibana sidoo kale campuska online-ka intaba ay si rasmi ah u bilaabeen bixinta waxbarashada heerka sare ee PhD-da iyo takhasuska master-ka ee dalka ku cusub. Waxaana munaasabadani qabsoontay goob joog ah mas'uuliyiin sarsare oo ka socday jaamacadaha, isla markaana ugu bishaariinaya ardayda waxbarashadan heerka sare ee bilaabatay. Waxaan ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, isla markaana si farxad ku dheehan tahay u soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Muuse Jibriil, wuxuuna yidhi: Marka hore, waxaan hadalkayga ku bilaabayaa in aynu isku hambalyeyno haddii aynu nahay labada tiim ama labada jaamacadood, jaamacadda Camuud University iyo Haramaya University, hawshii aynu muddada dheer soo wadnay ee ku saabsanayd furista programyada waddankani u baahnaa Somaliland, amaba aan hore uga fulin ama aan uga soconin jaamacadda Camuud, in alxamdulilaah aan ku guulaysanay programyada inay bilaabmeen shalay. Shirar tiro badan baanu galay labada dhinacba, labada geesoodba. Waxaan intaa xaadaynay ama xadaynay waxa aanu keenayno waddanku inuu noqdo wax quality-giisu sarreeyo, high quality leh, tayadiisu aad u sarreyso, la ilaaliyey oo aan compromise gelaynin inuu noqdo waddanka ka filo. Ardayda aan doonayna inaanu suuqa ku sii dayno hadhow oo ay wax ka bartaan labadan jaamacadood programka ay wada fulinayaan baanu rabnaa. Arday la shiilay dhan walba oo la tartami kara ardayda adduunka in ay noqdaan. Intaasna ardayda waan u habalyeynayaa. Dardaarankan ardayda siinayaana waxa weeye, haddii aad soo doorateen programka ay labada jaamacadood fulinayaan, dhankayaga xagga labada jaamacadood waa naga diyaar. Macalimiintii wax idin barayay waa diyaar. Si joogto ah baa wax laydin barayaa oo bil walba way isbedelayaan macalimiinta. Bil walba 10 macalin baa imanaya oo cusub oo waxa weeye takhasus ka kala duwan dhigaya oo isbedeli doona haddii la haydmo. Waxaasoo kharashka waxaa loo gelayaa loona adkaynayaa sidii waxa weeye wax laydin bari lahaa ee mustaqbalka waddankan aad ula wareegi lahaydeen xagga aqoonta. Marka hala dadaalaanu leenahay. Hoggaanka waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Camuud, Professor Cabdifataax Xaaji Daa'uud, isaguna tirinaya barnaamijyada iska kaashanayaan labadan jaamacadood, ayaa waxa uu yidhi: 10 program waxay kala yihiin waa 3 PhD oo ah PhD Educational Leadership, PhD Public Health, PhD Climate Change and Disaster Risk Management, iyo 3 master ah. 3 master waxay kala yihiin medical microbiology, pediatric and nurse, iyo soil and water conservation engineering. 4 specialization kuna waxay kala yihiin waa gynecology, waa internal medicine, waa pediatric iyo general surgery. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa oo dadka u sheegaynaa in arinta laga war helo, waayo dhaqaalihii kaaga bixi jiray inaad u tagto takhasus wadamada jaarka ah inay intii iyo intayar ay kugu baxdo oo aan u dhaweyn intii, adigoo helaya muxuu ahaa waddankaagiina jooga, dadka kuu shaqaynayaana ay yihiin dadkaagii. Caafimaadka iyo kor u qaadistiisa ayaa ah udubdhexaadka barnaamijkani. Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, hoggaanka kulliyadda daaweynta iyo qalliinka ee jaamacadda Camuud oo faahfaahinaya barnaamijkan iyo welibana sidoo kale faa'iidooyinkiisa, ayaa waxa uu yidhi: Kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud waa kulliyaddii ugu horreysay caafimaad dalka laga furay. Maanta waxay maraysaa 22 sannadood. Dhakhaatiir badanna ayay soo saartay. Si markaa da'da yartayna dhakhaatiirta ee da'da yarleh ay u sii xoojiyaan aqoontooda oo u sii horumarayaan oo ay sii helaan takhasusaadka ay u baahan yihiin, speciality ama subspecialty ay u baahan yihiin ay u sii helaan. Waxaan u baahay waxay noqotay in Camuud arrinkaa ka fikirto, Haramayana la kala mataqaanaa kala kala kaashato, maantana ay diyaar u tahay oo ama ay furitaankiiga taaganahay maanta in la furo 4 takhasus ee ugu muhiimsanaa xagga medicalka ama xagga dhakhaatiirta. Waa qaybtii internal medicine-ka,
بنياتريا وبستاتيكا كاركولشي ان جنرال سيرجن وعلو ديار اسبيتال دي اي كو غري واي تخصصكم وواح لو ما تقار او باهان فيل يا دكتور يا بيشن بدل او باهان وليبا سبور مهان اي استيرك او مهم سينا بروكين والحياه هي هلكا اني بيس كيس نكون دكتور تخصص كودن انو حي حي عمدو نكون دونو هاو شاركاسو اتيريس اي وحل بال كورلو كوردي دكاتير بدل او هولا كشقيه سودنا اي حساك هاو غل دوري من دوران marka dhaqaatiirta ku ku joogta Soomaaliland ee daada yar leh ee ka soo baxay jaamacadaha dalka ama dibadaba ka soo baxay undergraduate ka soo qaatay ee raadinaya takhasus waxaan ugu bishaareynaa maanta in fursada weyn ee muhiimka ay joogto ay timiday dalkooga ay ku baranayaan wax walba dalkooga oo aan lagu ay u soo galayaan waxaan ku kula dardaarmayaa inay waqtiga ka faa'iideystaan sidii markii hore undergraduate uga faa'iideysteen dhankooda ayaa iyaguna professor maxamed heeban awale iyo sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan jaamacadda Haramaya University oo si guduula hadlay ka faa'iideystayaasha barnaamijkani waxay yiraahdeen waxaan boogaadinayaa dhamaan ardayda soo abaalay garaysay barnaamijyada ay ku guuleystay inay wax ka qayb noqdaan waxaan leeyahay ka faa'iideystay janiska wax weyn gurigeenay ku yimiday insha Allah I would like to inform all students to use this great opportunity at your home by giving time for your education for develop your career development and also to support your community by the education that you got from these great programs wa shuaib mohammed kan shuaib guest television ka caalamiga ee bulsho magaalada boorama hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland habshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha habshiil ee qaarada Yurub abka habshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka habshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed